حراليو دركيسيو عيد لابو هليو وعدك الشعب كقيمة شرعي قنا عيسيو ليس نعب الشكايما مركيو عروتيو عريان هذا تشابانيو عوي روح. بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وكان تهليل فارح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتوا عنا وناكسن داو وديال كسو دوالا قيسي ورحمة شانل داو وديال ساد عوان كبقات كاركتين وحان ربائنا ندي اللو وداغو الرلا يابلي الرين تاسي وحيكو سابسان تهي اكران تهليل فارح قبدي سوماليات اولاواي كدبنا هي ادن نبطسو جدا qaran ka Soomaaliyeed ku soo wargelisay dawladda iyo ehladeeda inay al-shabaab afduubeen oo ay dileen. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim magacay waa Ikraan Tahliil Faarax. Hadaba gabar lagu magacaabo Ikraan ayaa muqaal iska soo duubtay iyadoo markaasi sheegtay inay san dhimanin ama al-shabaab dilin oo ay nabad qabto. Waa arrin la yaab leh. Arrintaasi baraha bulshada ayaa lagu faafiyay. Waxaa la sheegay inay Ikraan Tahliil Faarax muqaal iska soo duubtay ayadoo markaasi sheegtay inay san geeriyoonin ama al-shabaab dilin ama cidna afduub ku heysanin oo ay tahay gabar xor ah oo nabad qabto oo bad qabto oo caafimaad qabto. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim magacay waa Ikraan Tahliil Faarax. Arrintaasi waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo ama aan idiin faahfaahiyo qaabka wax u dhaceen ama muuqaalkaasi baraha bulshada u soo galay. Gabadhii lagu magacaabo Allah u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax oo la sheegay inay geeriyootay al-shabaab afduubeen oo ay kadibna dileen saacado un kadib waxaa baraha bulshada qabsaday sawirro iyo muuqaallo kala duwan oo la sheegay inay tahay Ikraan Tahliil Faarax. Sawiradaasi waxaa ka mid ah sawirro annagaba aan isticmaalay iyo social media-ha dadka isticmaalo intooda badan isticmaaleen iyo warbaahinta waaweyn isticmaaleen. Gabadhan aan codkeeda idin maqashin doono magaceedu waa Ikraan. Sawir baraha bulshada lagu faafiyay oo lagu tilmaamay inay geeriyootana waa iyada laftirkeed gabadhan hadleyso oo nool oo idinla hadli doonto. See ku dhacday? See macquul u noqon kartaa gabadhii la sheegay inay dhimatay inay muuqaal iska soo duubto oo ay tiraahdo waa noolahay waa nabad qaba? Insha Allahu Ta'ala muuqaalkani la dhammaysta siina sheer gareeya asxaabtiina la wadaaga fadlan aragtidiinana ka dhiibta. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim magacay waa Ikraan Tahliil Faarax. Sawirkan halkan idinka muuqdo waa Ikraan Xuseen Faarax. Gabadhii baraha bulshada lagu faafiyay oo warbaahin kasta isticmaalaysay sawirkeeda oo lagu tilmaamay inay geeriyootay ama inay dhimatay ama inay al-shabaab afduubeen kadibna dileen. Ikraan waxay ku nooshahay dowlad deegaanka gobolka Qoraxay magaalada Shilaabo. Anigoo ku hadlayo afkayga iyo afka channelka Qays iyo Raxma raalligelin ayaan ka bixinayaa sawirkaasi annagana waan isticmaalay. Haddaba waxaan idin caddeynayaa sawirka halkan idinka muuqdo ma ahan Ikraan Tahliil Faarax. Sawirkan halkan idinka muuqdo waa Ikraan Xuseen Faarax. Waa gabar joogto dowlad deegaanka gaar ahaan gobolka Qoraxay magaalada Shilaabo. Sawirka halkan idinka muuqdo waa sawirka saxda ah Ikraan Tahliil Faarax gabadhii la sheegay inay al-shabaab afduubeen kadibna dileen. Sawirkan waxaa isticmaalay saat halkan uga jeedin BBC Soomaali. Waxaa kaloo isticmaalay sawirkan VOA. Waxaa kaloo isticmaalay sawirkan CBC iyo warbaahino caan ah oo kala duwan ayaa sawirkan qaatay oo isticmaalay iyaga u qabo sawirkan inuu yahay Ikraan Tahliil Faarax. Waan ogahay waxaad sugeysay muuqaalka Ikraan inaad maqashiin. Hadaba aan wada dhageysano ama aan wada daawano muuqaalka Ikraan ku soo dhawaada daawasho wacan. Ikraan Xuseen Faarax oo ah gabadh Soomaaliyeed oo ku nool dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolka Qoraxay ayaa sheegtay in sawirkeeda si khaldan loo isticmaalay iyadoona lagu khalday gabadhii Soomaaliyeed ee geeriyootay Allah naxariistii janno. Hasiye Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd sirdoonka Nisa ee dalka Soomaaliya, gabadhan oo aanu ku booqanay guriga ay ka degan tahay magaalada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka warbixisay sababta keentay in sawirkeeda lagu khaldo Ikraan Tahliil Allah u naxariiste. Waxayna caddeysay Ikraan oo ah gabar qurbo joog ah in ay ka siman yihiin gabadhii la dilay shan siyaabood oo kala ah magacyadooda iyo magacyada awowgooda oo isku mid ah in ay waddanka Ingiriiska ay ku wada noolaayeen, in ay da'da ay ka siman yihiin, in wejiyadooda ay is shabahaan, in magaalada Birmingham
ee waddanka Ingiriiska ay ku wada noolaayeen hadaba waata Ikraan Hussein oo sheegtay inay ka cabsi qabto in loo dhibaateeyo sawirkeeda sida khaldan loo isticmaalay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacay waa Ikraan Hussein Faarax. U dhalatay deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolka Qorraxay ku sugan degmada Shilaabo. Walaashay Ikraan Tahliil Faarax oo magaca iyo kaawooga iyo magaca Ikraan baan wadaagno. Gabadhaas oo la isku lifaaqay sawirkeygeeda Allaah naxariisto sida la sheegay ay dishay Al-Shabaab. Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed iyo faamilkeeda qaraabadeeda ugu dhowba. Maadaama sawirkeygii sawirkeeda la isku lifaaqay, waxaan ka codsanayaa ummadda YouTuberada, cid kasta oo social media isticmaasha, wariyayaasha, rajajka caanka ah, BBC-da kulli inay ka saaraan sawirkeyga. Maadaama aan ahayn gabadha dhimatay, ahayna Ikraan Hussein Faarax. Gabadha dhimatay Allaah naxariisto tahay Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan u sheegayaa dhammaan inta isticmaashay sawirkeyga, maadaama aan ahay gabar qofa jooga ka timaada Ingiriiska. Waxaan codsanayaa maadaama caqabadii u keeni karto sawirkeyga la isticmaalay in laga saaro baraha bulshada, raaligelinna laga bixiyo si waliba degdeg ah. Caqabadu waxaan u malaynayaa inay ka timid maadaama anigu Ingiriiska ka yimid ayaduna Ingiriisku tagtay, inay caqabada keentay in laysku kaana khaldo ay tahay middaas baan u malaynayaa. Waxaan si naxariis looga codsanayaa cid kasta oo isticmaashay sawirkeyga inay ka saarto. Inay isugu ekaan karaan, laakiin sida ay haddana isugu eg yihiin labadan Ikraan ee Ikraan Tahliil iyo Ikraan Faarax waa si aan la kala saari karin. Waxaana taasi ay keentay in wariyayaasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo bulshadaba ay kala fahmi waayeen oo sawirka gabadhan nool ee nahor fadhisa ee aad aragteen aan adeegsanin in badan oo nagamida, taasi oo gabadhan walaasheen ah kurbada iyo kadeedka ku kordhiyey oo ay dareenteen khalkhal iyo hurdo la'aan, maadaama qofka marxuumadda ah ee la dilay ee Ikraan Tahliil ay ahayd sargaal sare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliya, dilkeediina uu muran weyn abuuray. Waxaana gabadhan Ikraan Faarax oo nafteeda u baqaysa ay ka codsatay dhammaan dadkii isticmaalay sawiradeeda ee baraha bulshada geliyey inay ka saaraan amaba ay soo qoraan warbixino kale oo muujinaya in gabadhu aysan ahayn iyadu oo ay ku khaldameen. Walaasheen, waxaan leenahay barwaaqo iyo caafimaad ku joog marxuumadda geeriyootay ee la la'yahayna. Ilaahay waxaan uga baryayna jannatul firdaws al-a'la inuu ka waraabiyo. Dadka dhinaca commentiga igu soo qoray gabadhaasi sawirkan isticmaal inuu yahay sawir qalad ah, aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa, waad mahadsan tihiin. Commentiyadaas markaan arkay kadib ayaan isku dayay inaan raadiyo xaqiiqada. Xaqiiqadana waan helay, sawirkan isticmaalle waa sawir khaldan. Gabadha walaashay Ikraan Hussein Faaraxna raaligelin ayaan ka bixinaynaa dhinaceena channelka Qays iyo Raxma. Muuqaal kasta oon sawirkeeda isticmaalana insha allahu tacaala hoosta ayaan ka xariiqi doonaa in sawirkaas uu yahay sawir khaldan ama sawir ay leedahay gabar kale, gabadhii geeriyootay aysan ahayn. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhacdadaasi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubta channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe waa walaalkiin Qays oo idin leh. Waxaan idin rajaynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alaykum, alaykum, yay, assalaam.